محمد فاتح محمد وزير كحفيز كوح برشاد الدولة ديغان كصوماليدا وشير جرائد كو قبطي حفيز كيسا ايا شاعيي نتيجة انتحان كفصل كسيديداد ديغان كصوماليدا وحانا كمدها هذا لديسا سيدينو دوكسونا هاي بشي تحساس تضبط هذه ايا امتحان كارده ده كلاس كسيديداد ديغان كصوماليدا وداعي انتا كهور امتحان كبشة تحساس تدوية دي لقلي أرددي لوضوكونا يلا بيتوما كي كلاس كسديدة ديگنيس حانون كا كورونا هاو تشري سببتي اي ديبا قدعان حل لقا امتحان كا لقلي بيحي كدن بي حفيسكا وحبر رشاد يتيو منكشا غيري امتحانات كو بحيكو مشغول سنائين سو سارس دا نتيجة دا أردائي دا أردائي دا قدعان ترى دا فاريساتي شالي باحيد مركا لنا ما يستري مركا نتيجة دا غيبتي وقودا بيسي gudahaan ardayda fadhiisatay imtixaanku waxay ahaayeen in ka badan 4,000 natiijaduna sidan ay u kala baxaysaa 26,220 arday oo rag ah oo dhiganta gudahaan ardayda 96.6% oo rag ah iyo 12,958 oo dhiganta 97.4% oo dumarka gabdhaha oo marka la isugu geeyo tiradoodu noqonaysa 39,178 oo dhiganta barsanti ahaan 96.5% ayay noqdeen ardayda u gudubtay inay galaan dugsiga sare ee kalaaska 9aad ee deegaanka Soomaalida sanadkan. Dhinaca kale, arday tiradooda gaadhayso 1,066 wiilasha oo dhiganta barsanti ahaan 3.9% tirada guud markii laga fiiriyo tiradii wiilasha imtixaanka fadhiistay iyo 348 oo u dhiganto eber 26 oo gabdhaha ah oo marka la isu geeyo noqonayso 3.49% oo wadartoodu noqonayo 1,414 arday ayay noqotay inay ka gudbin kalaaska 8aad ee sanadka deegaanka oo dhanba. Marka la isu geeyo marka ardaydu sanadkan waxaan eegnay oo tix gelinay imtixaanku inay xaaladii ardayda wax ku bareen xaalad adag ahayd oo korona uu jiray kalaasada ayna fadhiisanin gudahaana aan tix gelinin balse ahaan su-aalihii ku yimid imtixaanka semesterka labaad ee kalaaska 8aad mar ahaan inaan tix gelinin reedka laga qabanayo ee ardayda ay ku baaseysane sanadkii hore markaan khibrad ka qaadano inaan tix gelinno sanadkan duruufihii jiray oo 2% aan hoos uga dhigno wiilashii gabdhahaba. Sanadkii hore percentigii lagu qaaday tusaale ahaan 42% haday ardaydu ku baaseeyeen reedka inaan hoos ugu dhigno wiilashu 4% inay noqdaan, gabdhuhu haday ku baasayaan 4,38% inay ku baasaan iyo gaar ahaan dadka baahida gaarka ah qabo iyo gabdhuhu inay isku reed ku baasaana. Imtixaanku marka maadaama uu gabagaboobay semesterkii labaad ee waxbarashadana durba la geli doono kii koobaad uu dhammaystirmayo, ardayda guud waxay noqon doontaa toddobaadka soo socda inay kalaaska 9aad u dareeraan oo ay galaan inta ku baastay. Dhaatadoodu waxaan u gudbin doonaa hadduu ilaah idhaahdo la wadaageynaa dugsiyadii ay ardaydu wax ku baranayeen dhammaystirkeedana 2-3 gudahooda lagu dhammaystiri doono hadduu ilaah idhaahdo. Marka 39,178 marka loo geeyo 97,000 iyo dheeraad oo dugsiga sare fadhiyay ardayda deegaanka ee dugsiga sare fadhiisanaysa sanadkan waxay gaari doonaan 135,000 oo arday in ka badan bay noqon doonaan sanadka saan ku rajaweynaa insha allah. Waxaan u rajaynayaa ardaydaasi waxbarasho wanaagsan. Waxaan ugu baaqayaa dugsiyadu sida ugu dhaqsaha badan diiwaangelinta inay ku dhammeeyaan, cashiradana sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo, macalimiintuna ay diyaar u noqdaan ardayda inay kalaaskooda u gudbaan. Waxaan ku rajaweynahay mar dhow iyana inaan ka hadli doono xilliga la gaadho kalaaska 12-aad imtixaanaadkiisa hadduu ilaah idhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Sanadkan ayaa ahaa mid uu xanuunka COVID-19 saameyn ballaaran ku yeeshay habsami u socodka waxbarashada deegaanka iyo dalkani Itoobiya. Ismaaciil Yaasiin, Star TV, Jigjiga.